asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi dimitri medmedef haatana guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee dalka ruushka waxauu sheegay in ciidamada cirka ruushka looga baahan yahay inay sii wadaan weeraradooda ay ku hayaan daroomada maraykanka waxa uu sheegay daroomada maraykanku inay yihiin kuwa ugu halista badan adduunka ayna yihiin kuwa ku xeaal dheer basaasnimada loogana baahan yahay ciidamada ruushka ah inay daroomada dhulka soo dhigaan meel kastay ku arkaan haddiiba ay ahaan lahayd hawada ruushka iyo meel ka agdhowtoonna waxa uu sheegay dowladda maraykanku inay tahay mid macangega wada shaqayn iyo heshiisya lala saxiixdana aan iyadu qadarin balse ay tahay dowlad ku wanaagsan inay baqdo waxa uu sheegay farriintii ay maalnimadii doraad ciidamada cirkay ruushku direen inaanay ka soo waaqsan karin kuna soo dhiiran karin bilaha soo socda inay daroomo kale soo diraan balse ay mustaqbalka bilaabi doonaan daawada haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay haddiise aada tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskraibe muuqaaladana inoo lay gareeya inoona sheer gareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu